بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسن سوى دواء دمال كستو هاد شوكتان مير والبوعد كي يوجد كسو قاري وبرنامج توصا وكوبان اسلام مركز سينا عن كو ايجي دونو نتيجة وريق وريق كوباد لغوك لبحاي وضعين تي كسو عطي حرادة في زيوريا بارلمان كصوماليا قريه سا شعبكو اي عاو كوكا للدورانا يين اما يكود دورانا يين قدوم يها بارلمان كوبية طبنات قريه سا شعبك شرحين بضان ayaa halkaasii iyagu markaasii si safa u fadhiyay kuwaasi oo dhamaantood u sharaxnaa in ay qabtaan xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba wareegii koobaad ayaa tirintii codadku soo dhamaatay waxaana dabcan ugu codad batay laba musharax oo markaasii iyagu kamida musharaxiinta halkan hortiina ka muuqda markaasina u tartamaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira musharaxiin kale oo iyaguna wareegga labaad u gudbay kuwaasi oo tanaasulay isla markaasina sheegay inay u tanaasuleen markaasi musharaxiinta kale ee iyagu ka cod badan haddaba labada musharax ee ugu codadka badan waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin arrimaha doorashada waxaana inta badan la rajaynayaa inay yihiin ama muuqataba labada siyaasadood ee Soomaaliya isku haysa ee isdiidan inay labadaasi musharax ee ugu codka badan markaasi ay dabada kula kala jiraan haddaba bal waxaynu eegi doonaa musharaxiintaasi iyo saadaasha laga bixin karo gudoomiyaha baarlamaanka 12aad golihiisa shacabka qofka uu noqon doono musharax xasan cabdi nuur iyo sidoo kale musharax aadan maxamed nuur madobe ayaa iyagu ah musharaxiinta ugu codadka badan wareegga koowaad waxaana haatan la isla aaday wareegga labaad ee doorashada haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa waxa ay la jooga oo daaha gadaashiisa ku sugan saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Waa dhowahay saaxib, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta nala socota. Waaye Jaamac, si toos ah ama layfay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u daawanayaan doorashada caawa ka socota ee xerada xalane gaar ahaana teendhada Fisiyooni. bal hadda waxaad ka warantaa laba musharax oo labadii musharax ee awal horeba la saadaalinayay inay noqon karaan kuwa ugu codadka badan ama gudoonka baarlamaanka si uu kusoo gaari kara ayaa markaasi iyagu isu soo hadhay marka la fiiriyo codadka tirada ay kala heleen waa Aadan Maxamed Nuur iyo Xasan Cabdi Nuur bal soo dhawow hadda labada musharax saadaashaadu maxay tahay waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan leeyahay Ramadaan Kariim habeenadii dambe ee bisha barakeysan Ramadaan baan ku jiraa weliba caawa waa habeen maaragtay ka mid ah habeenada loo aaneeyo ama lagu tiriyo in maaragtay habeenka Laylatul Qadriga la yiraahdo ee kunka bilood ka khayr badan ama 83 sano yacni in uu ku jiro yacni habeenka 72aad ama uu qayb ka yahay ayaan maaragtay weeyaan caawa marka waxaan leeyahay dhammaan ilaahay fadligiisa hana waafajiyo bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda iyo maaragtay wanaageeda iyo khayrkeeda amaasheenna Allaah inaga aqbalo sidoo kale doorashada hadda ka socota Fisiyooni waa qayb ka mid ah iyaduna cibaadada caawa kuwa nasiibka u yeeshay ay ku cibaadaysanayaan halkaasi inay isbeddel khayr qaba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku naaloodaan inay ku dhaliyaan waxaan leeyahay idinka iyo kuwa masaajidda jooga maaragtayto Allah hor fadhiya waxa weeyaan waa u siman tihiin labadiinaba cibaadad ku jirtaan haddaad wanaaga iyo khayrka shacabka Soomaaliyeed aad ka shaqeynaysaan haddiise aad xumaan ka shaqeynaysaan taa cagsigeeda ayaa tihiin intaa markaan ka imaado waa run doorashadan waxa weeyaan xubnihii la saadaalinayay ayaa soo baxay intii aruurtay waxaan leeyahay abay xaawa Allah idinku xiriiriyo kuwa isku soo hadhay ee hadda iyagu loolamayana waxa weeyaan natiijadoodu way caddahay oo waa la kala dareemi karaa mid waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu u sharaxan yahay oo uu maaragtayto ka doonaya mas-uuliyad midina maba uu garanayo
xilkan iyo mas-uuliyadda iyo waxa uu u sharaxan yahay ba waa sidaa aan maaragtaayto kolleyda aniga aragti ahaan aan ku kala qeexi karo labada shaqsiya hadda isu soo haray. Marka waa la saadaalinayay, waa la wada maaragtaayto rajaynayay, oo hadda Xasan Cabdinuur oo kale waa la ogaa waxa uu ahaa iyo sida uu ku yimid iyo qaabka lagu keenay iyo cidda wadda iyo kharashka lagu bixiyey waa wax la og yahay weeyaan, wax hadda qof ka qarsoon ma aha. Marka intii hadda uu helay unbuuna ku ekaanayaa oo uu joogayaa. Marka natiijada doorashadu way caddahay, go'aanka shacabka Soomaaliyeed xildhibaanada golaha aqalka hoose oo ka turjumaya ayaana xaqiijin doona guusha shacabka Soomaaliyeed insha allahu tacaala saacad kadib. maxaad ula jeedaa jaamacu labadan musharax, midna waxaa lagu tirinayaa inuu madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku xulufan yahay, midna waxaa lagu tirinayaa inuu Sheekh Shariif iyo maaragtay dhinaca mucaaradka uu ku xulufan yahay? Marka maxaad ula jeedaa dadka Soomaaliyeed uu mid u sharaxan yahay, midna Jin iyo Jaan buu sharaxan yahay? Ma waa wax cad weeyaan, waa la taageeri karaa waana la mucaaradi karaa qofka musharaxa ah. Haddii Sheekh Shariif iyo maxaan ku yidhahdaa ay Hebel Shaydaan ay taageeraan, kama dhigna inay iyagu wataan. Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa nin la yaqaano siyaasadda Soomaaliya kuma cusba. Muddo dheer ayuu halgankii kala duwanaa muddadii 30 sano ahayd ee dalka uu burbursanaa ayuu kasoo dhex muuqanayay kolba heerka uu ka joogayba. Madaxweynuu soo noqday, guddoomiye baarlamaan buu soo noqday. Waa nin la yaqaano waxa uu yahay, waxa uu galo, waxa uu gudo, halka uu u jeedo, meesha uu taagan yahay, mowqifka iyo mas-uuliyaddiisa qof la yaqaano weeyaan oo maaragtaa aan cidna u dhuumanaynin. Marka laga hadlayo Xasan Cabdinuur, aniga oo ixtiraamaya, isagu waxa weeyaan ma laha aragti shakhsiya oo uu isagu ku damaaciyey maxaan ku dhahayto inuu u tartamo kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka laga hogaaminayo. Waxa weeyaan baarlamaanka sanadkii hore qeybu ka ahaa, hadda waa la soo geliyey. Marka si dhab ah loo fiiriyo wuxuu yahay, waa la og yahay, muddadii uu dhaqdhaqaaqa bilaabay ee uu soo muuqday wixii uu sameynayay iyo halka uu taagnaaba la garanayaa. Waa shakhsi yacni xilka uu doonayo hadduu isagu aragti leeyahay shakhsiya oo uu ku damcaya ama uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo baarlamaanka dalka Soomaaliya aqalkiisa hoose, waxa weeyaan dee waxyaalo fara badan oo aan lagu bartay ama laga arkay ayaanu sameeyeen. Marka wixii hore uu sameynayana samee baa lalahaa, haddana waxa weeyaan kuwii yidhi samee ayaa maaragtaayto soo sharaxay, lacagta ka bixinaya hawsha waa la og yahay. Marka haddaan si cad u sheego, xilligii bishan bisheedii markii lagu jiray qalalaasaha, mowqifka iyo halkii uu taagnaa, meeshuu Farmaajo taagnaa ayuu taagnaa, waa shakhsi caan ku ah oo lagu yaqaano intii yacni wuxuu siyaasadda kusoo galayba ay tahay yacni nacayb wax la yidhaahdo, inuu nacaybka reera Soomaaliyeed oo sharaf mudan oo aan maaragtaayto wax dhiba oo shakhsiyan anigu ay u geysteen aanan garanaynin inuu xaqiro isaga oo reero kale dhinaca saaraya. Qofka marka aragtidiisa siyaasadeed ay ku dhisan tahay nacaybka iyo hogaaminta maaragta qaabka remote controlka oo kale, yacni ma aha qof bulsho intuu hor yimaada dhihi kara xilkaas aanu socdaa. Qofka doonaya inuu ummad hogaamiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed hogaamiyo, waa inuu ugu yaraan 100% noqon karaa ama 100% uu noqon karaa qof isxakamayn kara oo jacaylkiisa iyo nacaybkiisaba miisaami kara. Marka ma miisaana, ma aha qof hogaamineed, ma laha aragti siyaasadeed, ma laha aragti shakhsiyadeed, waa qof la wado dabada laga riixayo nooxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen weeye. muhimadu marka waa midaas, sidaasi daraaddeed waa ku maqlaya. Marka sidaasi daraaddeed waxa weeyaan inta hadda uu helay 98
هدي أي سنكاد إن أي سنكاد إن إن بدني أي نصيب ليه وأنا مهمة ده واحد بدن عدى يسوي عاو هل جنكي يدقال كي لبدا سنة إنسي هذا اللي قلت لي سيعشن يسديد عود بالنغلين أنا اسمع الله أيد بوما سنة جامعة أنا أركيز سياسي أدنك وأنا اللي يرى وصوب عندي جاي إنك استوى محافظ كام قل هذا هذا حكم كهيس وكتر سيء هاي شيخنا ودنا على كلام معارض كتر سيء هاي أركيز سياسي أنا واقع احترامنا لكن ما كان في إنه شيخ آدم مذوبي وهذا عندك رقم بدن أو رقم مارك ثلاثة تمينا أي شيء قال لي التناسلين وحاسق اللفتي سد الليل هي سمرك الله شيء قال لي هي هري وحوصل نقد قدوميها برلمان ك ما توجه رعي هي سد الدراد وانكو كوب مارك برمد وكنت هايين وهري وقبت اللي بموشين مثل سدح موشين أو شرع الدراء أو بلا كورم قطعي مركا محل قفل انكرا نين هجامتي صوري لو صار كي أنت أسوأ مورشين أو بلا كورة منا قبطي ومركز إنه دقن قليل يسكده. أك سياسة الصومالية ومت قص يلب يتشهورير يو مرح يم منش إسكوحدة حليه وحشري عن لوك بنكرن بفك سياسة الصومالية صالحان حليه ده أشياء جيس مورشين كي هولها نوع عس أجرين دل كهرت محو كسجنا محو أها و يعني وسؤال الرب إن يلا نفتر كذا اللي سوي ديو اللي جت شوابه مركا مرحلة ذاها يو حالة الدلك وكسبنا أيه وحيكلفين أما هرسيدين جفف بدن يا خلاات بدن وأما أنكو تلقل أهين أما غير الشرعية إن دعان موشي نذنا ما أهين استجو مد وكان يي وحي أهين هو أركتي سياسة كسلايسنا أو جربي سياسة أو لولمية أو هردمية aya maaragtayto waxa kala watay ee mid isagu u soo abaabulayay ma ahayn in mooshinka inuu qabtana waa qasab weeyaan waa sharci ee haduuna sharci ahayn waa in inta laga doodo dib looga noqdo baarlamaanka loo geeyo markaas la celiyo la doon mooshinka harta aan dhamaysto markii mooshinka uu baarlamaanka la horkeeyo sharci darada uu qabto yaani baarlamaanka loo soo gudbinaya iyaga marka ay tahay inay tuuraan لكن isaga waxay xildhibaanadu xab u leeyihiin tirada in mooshinka keen karta markay keenan in laga qabto oo kadibna la maratay gudoonku ay ka shiraan oo gudoonku ay ka arinsadaan in hadii marka uu yahay sharciiga oo waafaqsan yahay waxaaduna waafaqsanayna gudoonka cilinaya marka in mooshin sharci darro ah uu qabtay in ma noqonayso qeyl marka muhiimadu waxa ay tahay anigu ma dhahayo aadan madoobe waayb kasalin madahay laakiin marka la fiiriyo loolanka uu wajahayo waxa uu noqonaya in wax walba ma aragtayto qofka dhameystiran marka loo fiiriyo dhinaca sababtoo ah aadan madoobe ugu yaraan isaga aragtidiisa ayuu ku socdaa ee kuma socdo aragti qof kale dalkana in gudoomiye baarlamaan oo ku socda aragti qof kale ama cajalad la soo galiyo ama memory lagu soo maareeyo rido waxa weeyaan meesha uu ina geeyay iyo halka la isla gaaray waa la wada ogyahay marka memory card qof ku shaqeynayo waxa ka fiican qof isagu aragtidiisa ku socda waxna khalda waxna saxa sheekh aadan madoobe muddo dheer ayuu siyaasadda ku soo jiray sheekh shariif iyo dadkan hadda aad ka hadlayso ee aad leedahay way wataan asaga ugu horeeyay oo maaragtayto in badanna ugu horeeyay siyaasadda marxalada kala duwan buu ku soo maray waa oday ruug cadaa dawladda badan u soo shaqeeyay waxyaalo badan soo maray maanta Soomaaliya oo caga dhigtay oo dawlad rasmi ah leh shakhsi kaga haboon in uu u qabto maaratay hoggaanka baarlamaanka aqalka hoose aniga iima muuqdo inta tartamaysay waaye aad baa u maasan tahay ugu dambeyntii wareega saddexaad baa loo gudbay oo way noogayna laba xil dibaan aan idhaahdo laba xil dibaan oo musharaxiin aha oo kala ah mudane aan idhaahdo ninka la yiraahdo Adan Saransoor iyo sidoo kale xil dibaan kale ii sheeg la yiraahdo Sheegan Cabdulaahi Balaag labadaba way tanaasuleen labadubana waxay si cad u muujiyeen oo u sheegeen inay u tanaasuleen Aadan Madoobe oo ay sheegeen inay danta iyo dal danta dadka iyo dalku ay ku jirto iyo isbeddelku marka codadkooda inay halka ku shubeen bay sheegeen dabcan kuwii inta yar helay sida mudane Cabdirashiid Xiddi oo isagana lix cod helay iyo
kukaloo afar cod helay iyo qolada sayeena 12kooda waxa laga yaabaa inay maaragtay dhinaca aadan madoobe u wareejiyaan. Maxaa laga filan karaa marka wareegan labaad xildhibaanadaas u codeeyay musharaxiinta tanaasulay macquul ma tahay inay xasan cabdinuur ugu shubaan oo ay iska garamaraan fariinta ay u jeediyeen raggii ay doorteen kofiyood? ma kuwa hadda 98-dii u codaysay ayaa qaar ka go'ayaan. Hadda ka hor waad garanaysaa warmaray xilliga xasan sheekh oo kale cabdirashiid maxamed xidig iyo ninka la yidhaahdo faarax cabdulqaadir yaa moogta isla socday, soo maahayn? Oo midna guddoomiye ahaa midna kii kale ahaa, waxbay magac bay lahaayeen. 97 iyo 96 bay kala heleen. 97-dii aduu 97 ahaayeen oo xasan sheekh ku faruur xidhnaa. 97-dii uu wada codaysay cabdirashiid xidig iyo faarax cabdulqaadir yaa xasan sheekhna u codaysay. Waxaan filayaa weliba inay qaar ka go'een. Marka kuwana qaar baa ka go'aya. 98 buu hadda helay. 98 waa la yaqaanaa, waa ku dhawaad 70 maxaan ku idhaahdaayto koonfur galbeeda, afar shan ka timid dhinaca Hirshabeelle, waxaan ujeedaa 8 miya mise adugu ugu badnaa 8 dhinaca Hirshabeelle ah, iyo shan galmuduga, iyo maxaan ku idhaahdaayto wax noocaasa weeyaan. Kuwaasina hadda waa sii kala harayaan oo meesha codadkani rasmiyan waa codadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna sii kala bixi doona, sii kala biiqbiiqi doona. Eeg, 98-da cod waa inta rasmiyan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay heli doono. 70 iyo wax waxa weeyaan waa koonfur galbeed. Inta kale maamulada kale si kale haddii aan u dhigo Hirshabeelle iyo Galmudug, marka la isku geeyo waa isku ugu badnaan 15. Marka waa la fahmayaa, waa la isgaranayaa, waa la isogyahay. Kuwa badan baa caawa ceebtooda dibka asturan doona. Insha allahu tacaala waynu la soconaynaa. Guushu boqolkiiba boqol cod aqlabiyad ah waxa ku soo baxaya biidnil jabbaar ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo aan leeyahay Rabbi ha kula garab galo hambalyo. Ayaan halkan uga tabinayaa hordhaca, waxaana noqonayaa jeclahay qofkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee u hambalyeeya in aan noqdo isaga iyo madaxweynaha dambe ee la dooran doonaba. Hadii wax isbedelo, Xasan Cabdinuur ba u hambalyeynaysa uu soo baxo? Maba isbedelayaanba, waa waan hubaa, waxaan hubaan ka hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed laba goorgood laga wada qaniini mahayo. Doqomo ma aha dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ma aha doqomo. Haddaa adigu u haysato inay doqomo yihiinna, hadda anaa kuu sheegaya, Soomaalidu ma aha doqon. Waa dad caaqila faahina, waa la dagi karaa, mar waa la khiyaami karaa, waa la siri karaa, laakiin qofka mu'minka ah laba god lagama wada qaniino, lagama yaabanataa. Haba ku riyoonin. Wareeggii labaad ayaa la isla aaday. Wareeggaas labaad ayaynu arki doonaa natiijada ka dhalata oo noqonaysa sida aan jeclahay natiijada ugu dambeysa ee guddoomiyaha baarlamaanku uu ku soo bixi doono. Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Galad. Adaa mudan.